Ja es kana ku azia mu dia sulka. Ku azia su ga yen. Ana ga ne su yen. Han ba ne wala la romante inan. Sheikh an ku wala din doona insha Allah dawr daqiqo. Inta kadibna. Wa haruna maanta inan Ilaahi subhanahu wa ta'ala uhum sheegno. Dadka walaalaha ayana maanta hilki iyo garab istaagii ay nooga baahnaayeen inaan maanta la garab istaagno. Waxaan maanta ku badbaadin karno qof muslim oo walaalkeena oo waxa jira waxa way bari aanan ku badbaadin karin. Farreysin ma aha, farreysin ma aha, waan ku celcelinayaa. Maanta waxaan rabaa qof walba wuxuu hayo inuu intaan dhigo qofkii aan hayna ilaa sabti iyo axada inaysan la dhaafin. Laba laba boqol iyo boqol boqol baan saf mar iskaga samayn doonaa. Qof walba insha allah waxaan rajaynayaa inuu awoodo insha allahu tacaala. Sheekhan ku wareejinayaa ka horna waxaan rabaa wax yar, bal meeshaan wax yar waa sawir yar, wax yar oo lasoo qaado sawirna awey ma ah wixi meesha wada yaalay. Aan wada eegana insha allah. Waa ujeedaan waa caruurtii meelaha qaarkood laga soo duubay weeye. Caruurtii iyo hooyooyinkood canugu waxa weeye hooyadii baa gacanta ku hayso, waxay siisa ma leh, daawo uma hayso, cunto uma hayso, nafaqo uma hayso, iyadoo arkaysuu ku nafbaxayaa. Maajid marka bal qiyaas walaalaan, canugaas ka soo qaad kaaga inuu yahay. Waa kuwaa dadkii iyo duuyadiio isdhex yaallo oo meelay aadaan garan la. Xoolihii waxa weeye sidii waxay u baaba'ahayaan ma aragtay, koronkoradii bay isu kor fuulayaan. Wa inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay bay leeyihiin subxaanahu watacaala. Thumma bacda allaahi walaalayaal, annagayna sugayaan. Waxaana doonaynaa insha allahu tacaala inaan garab istaagno u helino sheekh waxa ku wareejin insha allah. وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ولاليال رنتي هذا البطن خوصي بعنا أرنت أواقطة يحنوم كذا رنتي هذا المدى سوى جيتا معايا وتكوض ورحيسين لكن رنتي درين كان كم معنا جواب تحن كم عجمني أما درين كان كم بوجيني وامد آدو خوصي رنت برك الوهاب وحينا حين تاكب بطن المرخورة معنا بحاويان بصنعي waxa ugu badan oo arintaas daahiyay ama dhibkeedu ka yimidna waxay ahayd arintu maadaama ahayd wax arrin ballaaran deegaan walbana ka jirta dadkana saameysay qof walba dhankiisa inuu u galayo iska orday arinta habqanka ah ama isgarab orodka qof walba inuu yidhaahdo adigu keliga macnaha waxa weeyaan wax badbaadina waan ognahay wax weyn ma tarto qof qofka u dhow ama ku soo qeyliyay unbuu macnaha waxa weeyaan wax u diri karaa laakiin arrin baahidii iyo dhibkii jiray iyo xajmiga arrintu ay lahayd ama ka jawaabi kara ama wax ka qaban kara maaha waana ognahay waana midda loo baahnay had iyo jeer dadkeenu inay ku baraarugaan waxa caamkaaday dayacmaan oo ay meesha ka baxaan wixii khaaska ahay oo hoosena ma badbaadi karaan mar walbana arrintaas runtii muhiim weeye walaalayaalow qisasta iyo xanuunka arrintan ay leedahay in badan waxaa laga yaabaa inaad maqasheen rag culimada masala ka hadlay shaaxa abdumal oo kale dad bay la kulmeen intay arkeen wareysteen oo gaar ahaan dadka qaxootiyada soo gaareen waxyaalaha shaaf sheega cajaabta waxaa ka mid ah hooyo lix ilmood wadato saddex dhexda uga timid midba meel uu kaga macnaha waxay haray saddex la soo gaarsiisa qaxootigii xoolo cunahaya dadkii bini aadamka ahaa bini-aadam iscunahaya waxaan aragnay ama maqalay maahan ama dhowaanahan dadkii xataa waqti dheer abaaraha iyo dhacdooyinka noocaas usoo joogay dhacdo noocaas oo kale ama soo dhawaan xanuunkaas iyo dareenka marka arrinta ay la egtay intay la egtahay ama gaarsiisan tahay qof walba uu dareemi karaa oo uu garan karaa waxaan u baahanahay marka annaga waajibkana saaran oo berri ilaahay hortiisa aan isku baryeelayno inta ugu yaroo samayn karno xataa inaan samayn arrinta ma aha arrin naafila iyo sunna ama arrin aan leenahay maanta waxa weeyaan fardufaya waxaa la yidhaahdaa arrinta haddii dadka qeyb ku filan ay u kacdo inta kale dembigu uu ka dhaco laakiin yaa maanta uu istaagay arrintaana ku filan ummaddaada aragteen oo meel walba deegaankii ama soomaaliya meel kastoo ay ahayd abaarta gaartay oo dadku ay ku dhammaadeen oo ku baabi'een cid u taagan oo maanta wax ka qabatay ama aan leenahay waxbay ka qabanaysaa lagu haleeya miyaa jira maya
صدرت هدي هذا القوي جديد وواجبك عليه صارنا وغير أتقدم جديد وحد قال لي سأنا تاي عظيم الميلاد هيدم بمعنى إله أنت سأنا بريلا تيجي حساب خاص محايا الوحي يلا دوودي وواجب كاسات سجل ديسي إن هذا كرتيد أما تكبر وريكتيد أهل البدوي سيد الشيخ شاغي أرنت عن الروح كاستين أرنت سيدي سوق جارتي أو وحب حيي أو ضد الله صح ريلا وحس جارسي أو هل كيسي أنت وجاري كريم وح جارسي أما هو رضي وأهل حقيقة يجست لكن ما أنا هيك وفلان أما هي واجب وخد عاي محايا الوحي دنت أرنت جود أما وح ويا باهيد جود وجستي أيام ماشي تالو oo aan mid aan maanta arkaysan ee sawirradeeda iyo noocyadeeda aan arkay waxaan u baahanahay markoo la yaalo arinta ina Ilaahay uga cabsano qof walba oo naga mid ah kaliya ma aha inta waso wada jeeb ku hayaa waa wada nabiye laba arin baa inaan isku darno qof walba waxa uu wadi karo qofkii kara maanta inuu bixiyo shaqo loo qali boqol boqol ka bilaabo laakiin nin walba asagayso nin walba awoodi sasaga garanahay dadkuna tartanka iyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala dhawaan shii siiyay baxay la baxayaan waxa uu yahay diwaanun walba iyo wuxuu falan haya ama beerta asagu falan haya say maanta u taala qof walba inuu dadaalo oo wuxuu tabartiisa u bixiyo kow marka labaad inaan shafiicano nabiga kaleey salaatu salaam fi ishfa'u tujaw shafiica qaada ajr badalisaan maxay ku dhib ku haysaa kelimada inaad tiraahdo dadka waxa la toro oo dhexmartid oo u yeeshtid oo dadkii la raadiyo la yiraahdo ruux bixiya waxyaalo ka sahran baan ku bixinaa xaflado baan walba la dhigahay oo kumanaan ku baxaan baa wax lagu bixiyaa oo qarash intaas uu ku baxaa oo iyadoo aan arkayna dadkii sida uu baaba ahay maan walba xaflad iyo waxa lagu jiraa maxaan ku jiraa dadkan wax la mid ah intaan markii Ilaahay uga cabsanaa arrimahaas hadla shafiico dadka la dhex galo dukaamada iyo dadka businesska haysta loo tago qof walba qofku yaqaan ha uu waxa yiraahdo wargaalay maanta arrintan ka qayb qaado dadkii qofkii soo gaaray baad aragteen sida ay yihiin wax intii soo gaartay ana waxba helin intii kalena ay dhexda ku soo dhamaatay marka arrintaas insha Allah tacala yaa ma u kala hari maanta waqtigaas ka gaaban qof walba macnaha waxa weeyaan dadaal uu ka geysan karo ka geysto insha Allah jazakumullah khair barakallahu fiik jazakallahu khairan sheekha ilaahay ka tirsiyo walaalayaal en maanta waa badbaado weeyo waman ahyaaha fa kaannama ahya an-naasa jami'an والله والله إلهي سبحانه وتعالى ونغو إيغيا أنغو نغو فيرن هيا إلهي ونغو امتحام هيا بياد ملاين إيسان وحاس دعيو إلهي إنو أود بواي إنو حقو قبطو مايا كلا إلهي إنه على كل شيء قدير أنتو أمواي وحي عبان أمواي لكن وحاو يأدون كوردن باسي داسا ولسكوكين امتحام هيا وحوى ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون وي عن مركة إلهي أرهم شيئاً ما أنت وحان ربنا ضد بضنبا مساجد كفرية صدح بقوله قف إنا أن أكل هرين وقفك والله بقوله بحيو لعكتا إيادا والحدا كن وحي قويسا أمت ضنبي بدبادسا دويا ما أنت وركي دوايريه لكن waxa laga hadlayaa waa dadkii weeyey dadkii bani aadamka ahaa oo ilaahay